xiliyaha qaybta booliiska magaalada ere gabo iyo ku-xigeenkiisa ayaa xilalkii maanta si rasmi ah ula wareegay. Wariye cabdiraxmaan xidag ayaa warka ka soo diray caasimada gobolka sanaag ee magaalada ere gabo. taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay taliska qaybta booliiska gobolka sanaag ayaa maanta xilkii kala wareegay saraakiishii hore ee taliska qaybta booliiska gobolka sanaag, waxaana munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen taliyaashii hore iyo taliyaashii cusub ee qaybta booliiska gobolka sanaag. halkaasi ka hadlay taliyaha xilka wareejinaya gaashaanle dhexe maxamed cumar cali axmed sii taliya qayb ka cusub waxaan kuu sheegayaa gobolka dhowrkii biloodan joogay dhibaato naga ooyo oo halisa oo laga qayro tago kama dhicin gobolka. ilaahay baana nagu astiro mahadnaaleh. waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya gaashaanle sare axmed siciid gigarhoor. ilaahay ka baryaynaa inamagana allow noo fududeeyo. idinkana waxaan idinka codsanaynaa shacabka iyo dowladda ciidanka qaranka iyo maamulka gobolkaba inaad nagu taageeri doontaan insha allah tacaala, oo nagu gacan siin doontaan inaan waajibaya gudanno. waxaa kaloo munaasibadaasi ka hadlay labada taliye ku-xigeen ee booliska ee la isku bedelay cuqaal mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ilaahay uga baryay inuu xilka u fududeeyo saraakiisha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, iyagoona halkaasina sii sabootiyay taliyaashii hore ee ciidanka gobolka sanaag. taliyaha hore aad iyo aad buu looga shaqeeyey, raalli baanu ka ahayd isaga iyo taliye ku-xigeenkiisaba. taliyaha cusubna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. annagu haddaan odayaasha magaalada nahay waxaan uga shaqaynaa ninkii lasoo magacaabo oo dowladdu keento, ama badasaab ha noqdo, ama taliye qaybood ha noqdo, ama sirdoon ha noqdo, waa la shaqaynaa. markaanu shaqadiisa aragnay de hadduu kharibo yahayna waa sheegnaa. bilish waa la shaqeeyaa, iyo ugaashu waa la shaqaysaa. biliishka siyaasaan biliishi shaqanaa. markaa wada shaqayn wanaagsan baana soo dhex martay oo wanaagsan. gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi faray ayaa ugu dambeyntii goobtaasi xilka ugu kala wareejiyey saraakiisha booliska ee la isku bedelay. oo aan halkan runtii ammaan looga soo jeedinayaa taliyihii hore ee qaybta booliska iyo taliyihii ku-xigeenkii hore ee qaybta booliska. waa leeyahay shaqo fiican oo run ahaantii aad iyo aad u qima badan ayaad soo qabateen, waad ku ammaanantihiin. idinka iyo booliskii gacmo wadajir baa ku gooyaane, maaha ammaantu inaa keligii leedihiin, hase yeeshee booliska oo dhan baan ammaanayaa runtii gobolka jooga. cabdiraxmaan maxamed xidig, kalsan tv, ceergaabo.